dhawaaqan dhagihiina ku soo dhacaya waa oohinta hanad yare oo ah wiil yar oo dhashay isagoo aan lahayn xubintii taranka. Sideed bilood ayuu jiraa maalintii uu dhashay ilaa iyo maantana waa uu la taahaa. Cunuga ayaa xanuunsan yahay, maxay ahayd hoosaana dhalay wuu xanuunsan, maxay ahayd isheeb hoosaana dhalay dhiiggu, maxay ahayd dhiiggu keena qaskaas, maxay ahayd habeenkii kama hurdo maalintii sidoo camisaan uu kulaxaa dhacay. Sidaan ku dhalalayaan aankan isbitaal aan geenin mala martiin yaa u weyn waa geeyay, waxba kama qaban karnay dhahay istaan waa geliyay, wax kasta oo ku sameeyay waxaan ka qaban karna malahan alee dhahay. Waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed waxay ii qaban karaan, ay igu tari karaan, inay igu taraanaan jeclaan. Mid oo ku dhashti waayo cunugu ku dhashti soosaanaan dhalay, markaan dhalay waa wadi banaadiraan geeyay, banaadir daan geeyay, waxba kama qaban karnay dhaheen, digfeera kuu gudbinaynaa, digfeera da ii gudbeen, digfeer xaydeen waxba kama qaban karno. Anaho cunugu ku xanuunsan haddana waa wadi martiinaan geeyay, martiin xaydeen waxba kuuma qaban karno, dhaheen dibidda waayay dhaheen iska soo ceshti. Hadda bishii sideedaaba ku jiraa saana ku heesta habeenkii isku ooynaa, xabadkaniina iska soo gadana, mar sharoob hurdaa iska soo gadana, iska caba mar waa iska helaa, marna waa iska waayna, aabihii dhalo ku haaya malahan. Saanu iyo xanuunsan yahay cunug habeen maalin saanu ula xayaa iyo daacadda. Ana waxaan awoodoon haysta malaa, muslimiinta walaalahay waxay ii qaban karaan, inay igu saacidaanaan rabaa dal ibiibkuno. Labada xiniinyood dhexdooda ayuu ka kaadshaa, waxaana mararka qaar uu ka sii daayaa dhiig badan, xanuun ayuuna ku hayaa. Saan u ahay marka qaarkood dhiigaa ka imaanaya baf, markaan ka dhaqmaago dhiigaa meeshaas ka soo dilaacaya, baf ka soo dhacaya. Waxay igu tari karaan waa ku cusana maanta waxaan haysta malaa, ninkii wixii ii soo tuura alxamdulilah shukra oo mahadina uu shukruna, saan cunugaana caafimaad uu raadsado oo dibidda ugu wata aan jeclaan. Waxa uu ka soo jeedaa qoys dan yar ah oo ku nool kaam ku yaala tabeelaha Sheikh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhowr cisbitaal oo ay booqdeen kadib waxaa loo sheegay in dalkan aan waxba looga qaban karin. Isbitaalka cunuga xanuunka markaan geexay dhahay cunugaan waxay ahayd waxba kama qaban karno, inaa geey oo dibidaha leewaayo un wax aan ka qaban karno malahan, ay dhahay cunugaan qaliin waayo, qaliinma ka qaban karno, waxaan ku qaban karno malahan waa dibida, ay dhahayaan ana waxaan awoodo aan haasto malahan. Xanuunka noociisa muxuu sheegay? Xanuunka noociisa xididkaas oo kaadoo go'an iyo qaskaas kaada heestaas oo taal banaanka ay ii sheegeen, istaan haddaa waa geeyay, istaan waa la soo saaray. Waxay dhahay cunugaan inta wax aadama qaban karno walaalay, macaanay dibidda waaye, waxay saasaa tirtaalay dhahay. Faadumo Ibraahim Cabdi oo ah hooyada dhashay ayaa ka codsanaysa shacabka Soomaaliyeed in laga caawiyo sidii caafimaad loogu raadin lahaa cunugeeda. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay wax ii qabtaan, gargaar caafimaad ii qabtaan. Aan jeclahay oo maxay ahayd dadka Soomaaliyeed walaalahay inay wax igu daraan cunuga Siryaanka ayaa xanuunsan oo bishan 8 jir alay umul oo yahay, aan la waalwaalay meel aan la tegin aan lahayn, haddaa umul aan la gelin. Walaalahay halaasaan ka jecla inay wax ii taraanan ka jecla, intay dalka iyo dibadda inta ku nool muslimiin inay wax ii qabtaan aan jeclahay. Ma jiraan dad kamid oo walaalaha Soomaaliyeed oo hore gargaar idinku sameeyay? Maya, wax ii sameeyay malahan, intaas aan ordaayo wax ii taray malahan. Lambarka oo laga soo xiriiri kara maxaa waa 479-7-7. Ugu dambeyn, maamo Faadumo Ibraahim Cabdi oo ah hooyada dhashay hanad yare oo ah wiil yar oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in wiilkeeda loogu sameeyo gargaar caafimaad. Munna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.